السلام عليكم صاحب الآد بادي سلامي لما أنا صاحبت كفر يوتيوب channel كنا مان جرافيكس كان يوعشر كي صدحات إن كبرنا إن خرفة ديزاينكا كارها سوفتوير كلو يقانو affinity صاحب العشر كي كان كهريي لبعض وحنا كسو براني كاب كعبر الله سميستو oo cabirkan hortiina ka muuqda ayaynu soo wada samaynay ee ka kooban 2 mitir widthka iyo 1 mitir ee heightka saaxiib yaal casharka saddexaadna waxaan ku baran doonaa bal horta nidaamkan gudaha amba gudaha software-ku qaabkuu eegyahay siduu u shaqeeyaa suu u kala muhiimsan yahay mid mid ayaan u baran doonaa insha allah saaxiib yaal intaan casharka saddexaad bilaabin waxaan idinku baraarujinayaa amba idin ogeysiinayaa in munaasabadda bisha barakaysan ee ramadaan awgeed ay koorsooyinkii akaademiyaddu qiimo dhimis idinku samaysay boqolkiiba kontona qiimo dhimistaasoo ah tii ugu ballaadhneed ee aynu samayno qofka kooras iibsada wuxuu helayaa kooras bilaasha tusaale haddii aad akaademiyadda kooras ka iibsato video editina waxaad helaysaa kooras bilaasha oo graphic designer 3 kooras baa hadda inoo diyaara waa barashada kombiyuutarka ood ku baranayso Windows 10 Windows 11 iyo guud ahaan office-ka graphic design ood ku baranayso Photoshop iyo Adobe Illustrator iyo video editing ood ku baran doona Adobe Premiere dhammaantoodna shahaadooyin diploma ayuu mid kasta leeyahay fadlan nambarada shaashada hortiina ka muuqda iska diiwaangeli sidoo kale nambarka komitiga ku bingaraysan iska diiwaangeli arday kooban ayaanu qaadanaynaa waay saaxiib yaal haddaan usoo laabtay casharka saddexaad ugu horreyn markaad sidan usoo gasho gudaha aad usoo gasho affinity wejigan ayuu kugu qaabili doonaa halkan ugu horeysa wuxuu kala qeybsan yahay 3 barnaamij oo kala duwan oo affinity waxyaabaha cajiibka ugu yahay waxaa ka mid ah 3 shaqo oo kala duwan ayaad isaga hal meel ka wada helaysaa awoodda intan like software-kan leeyahay weli software haysta muu soo marin technology-ga amba saaxadda technology-ga sidaasi waxaanu leeyahay shaqadan imika xaggan ugu horeysa waxa loo yaqaanaa factor waxa u qaabilsan software u khaasa oo la yidhaahdo Adobe Illustrator shaqadii uu qabanayo oo dhan halkan haddaad garanaysaan tooliska habeenkaaga muuqdo oo dhan waa tooliskii Adobe Illustrator bal u fiirsada imika halkan saa markaad u eegto Adobe Illustrator baad moodaysaa marka factor wuxuu qabanayaa shaqadii Adobe Illustrator-ka waa software dhan shaqadiisi buu qabanayaa Pixel wuxuu qabanayaa shaqadii Photoshop oo markaan Pixel imika aan click siiyay waxaad aragtaa dhammaan uu isbedelay oo waxa uu ekaaday shaqadii uu qabanayay Adobe Photoshop hadday noqoto design-ka hadday noqoto sawir hagaajintaba qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa layout-ku wuxuu qabtaa shaqada InDesign-ka oo InDesign muxuu qabtaa waxaa lagu sameeyaa journaliska buugaagta kala duwan dhammaan magazinada wuxuu qabanayaa shaqadii InDesign-ka oo markaa ku dhufto waxaad aragtaa tooliska oo dhan wuxuu isku bedelay Adobe InDesign waxaa soo raaca mid loo yaqaano Canva AI oo haddaad u baahan tahay Canva laftirkiisii waad ka helaysaa marka run ahaantii waa software qabanaya 4 shaqo waa Canva Adobe Photoshop Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign waa run ahaantii waa software cajiiba inagu haddaba kooraskeena sida ardaydu usoo codeeyeen markaan bilaabaynay casharkii ugu horreeyay waxaan ardayda aan kala doorasiinay amba aan nidhi doorta halkaanu ka bilaaban ardaydu waxay idhahdeen Pixel ka bilow oo Photoshop markaa Pixel baynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala Pixel markaa sidaa aad u doorato Pixel markaan imika hadda factor doorto factor waxaad aragtaa tooliskii baa isbedelaya haddaan Pixel doortana tooliskii wuu isbedelaya markaa Pixel oo u taagan Photoshop ayuu casharkeenu ka bilaamayaa waayahay haddaba waxyaabaha basically aad u baahan tahay markaad halkan timaado waxaa ka mid ah in aynu baranno Pixel muxuu qabtaa halkan ugu sarreysa ayaan ka bilaabayaa qaybtan ugu sarreysa waxaa loo yaqaanaa file waxaa ku jira 3 shaqay file qabataa wuxuu qabanayaa inaad samaysato cabir cusub oo file markaan tago awood waxaanu leeyahay inaan new aan doorto kadib wuxuu geenayaa halkii cabirka aan ka soo samaysanayay okay aan ka laabto haddii adana aan tago file shaqada labaad u qabanaya waxa weeyaan waa open waxa awood u leeyahay in dokumentiyadii inoo diyaarsanaa tusaale ahaan oo kale dhisaynadii gudaha inoogu jiray inoo diyaarsanaa in aan soo furan karo tusaale ahaan oo kale kan haddaan imika kaliya idhaahdo aan kan oo kale aan baan taabta rabadaanta on open idhaahdo waxaad aragtaa wuxuu inoo soo furayaa software-ka dhexdiisa waxaa noogu soo furmayaa faylalkii PSD-ga ee Photoshop-ka run ahaantii faylalkan aan soo furaya imika Photoshop ayay ku samaysan yihiin oo adiga arkaya mid kastana waxba waan ka bedeli karaa imika mid walba waan maamuli karaa waxbaan ka bedeli karaa marka openna waxay qabataa
waa shaqadaas. Shaqada saddexaad waxa weeyaan inaad wax ka save garayso. Iminka sawirkayga amba designkayga halkan yaala sidaan u save garayn karaa. Saddex nooc baad u save garayn kartaa. Inaad tagto save as iyo inaad tagto save keliya iyo inaad tagto waxa loo yaqaano export oo export asaad kasii dooranayso. Saddexdaa noocna waxbaa loo save garaystaa. Marka insha Allahu tacaala file intaasay qabataa. Edit iyada iminka ma sharaxayo oo kulley casharada dhexdooda ku sharxaynaa. qaybta ugu muhiimsan kale waxa loo yaqaanaa ee aad u isticmaali doona waa Windows. Windows waxa noogu jira dhammaan toolska halkan yaala haddii aad weydo waa halkii aad ka soo furanaysay. qaybta muhiimkaana waxa weeyaan kale waa layer iyaduna waxa ay qabataa marka aad rabto in aad ku soo darsato group oo kale inaad samayso sidoo kale inaad samaysato waxyaabaha shadow oo kale iyadana dib ban ka baran doonaa insha Allah. qaybta ugu muhiimsani ee mar walba aanu rabno inaan casharkeenu ku saabsanaado waa toolska. Design haddii aad maqasho waa toolska. Toolska insha Allah mid baan u baran doonaa. Tan koowaad waxa loo yaqaanaa move tool. oo awood wuxuu u leeyahay inaad shayga aad qabato aad meesha doonto aad geysan karto. Haddana iminka move tool aan taabto rabadaan baan dooranaya. awood waxa uu leeyahay inaan qaado. Move buu sameynaya dhaqdhaqaaq buu sameynaya. Marka move tool baa leedahay. Okay. Kan kale isaga waa taqaanaa baa filaya waa crop tool. Haddii iminka crop aan taabto awood waxa uu leeyahay designkayga yareeyo. Intaasaan ka dhigi karaa. haddana hareeraha u fiirso rabadaan oo kaliya tan ka dhigi karaa gebigiisaba design-kaygii afarta koona ka soo yareynaya. Okay. kadib move tool baan taabanaya. waxaad aragtaa iminka design-kaygii waxa la leekeysiinayaa maxay haddaan iminka taabto crop baa lagu sameynaya. marka crop waxa loo isticmaalaa waa qaybtan. Okay. oo wixii aad crop garayso ayaad yacni intaad u baahan tahay baad crop garaysan kartaa. qaybtan kale iyo waxa loo yaqaano selectionist-ka. qaybtan selectionist baa loo yaqaanaa ilaa inta ka gaari doona saaxiib waxa loo yaqaano colorist-ka, shape-iska mid baan u baranaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. marka casharkan ku xiga afraad toos waxaan u bilaabi doonaa qaybta pixel oo la magac baxday adeega Photoshop inay qabato ayaan step by step aan u baran doonaa insha Allahu tacaala. marka horta hadda waxaan fahanay casharkan saddexaad waxaan ku fahanay in uu Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Adobe InDesign hal software loo yaqaano Affinity aad ka heli kartid adeegii ay qabanayeen. Marka computerkaaga imika laga bilaabo uma baahnid beenaad saddex software aad ku soo shubato. Halkan Affinity baa ka badan mid walba waad ku isticmaali kartaa. oo imika Photoshop in dhex joognaa hadda Adobe Illustrator baa u tagaysaa automatically waad aragtaa design-kaygu wuu furan yahay kaliya ta waxa isbedelay software-kii. haddaan ilaano layout igu fura maxay noqonaysaa layout buu ku soo furmaya. inaad fahanteen baan rajeynaya. insha Allah wanaga cashar ku xiga afraad oo si toos aan ugu bilaabi doono toosna aan u bilaabi doono kooraska haddii Ilaahay yiraahdo. aad baa saaxiib yaal mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.